بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعنو وناكسن إدلانتي داو ديال ملكستو أدنغ داو نيسان وامين تاني دي سو دين جرني وروحاني ديگا هيني تيغان ندهي سومالي دو دكتو يقودهان عالمك واركا وعيد الله سعود سينيسا أني قولي لادن فارحا قد بداني دين هينكو ودو دور كرون وحا كميدا siyaasi ka hadlay xaalad colaadeed oo ka soo islaanatay deegaanka Eelofoy qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo munaasibada Ciid al-Adha awgeed eheladooda salaan u diray Allaahu naxariista taariikh nololeedkii Mujaahid Daahir Maxamed Cige ayaanu daawadayaal idin hayna wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada federaalka oo maanta gaaray magaalada Baydhabo CIA xogeyaha amniga qaranka Mareykanka oo difaacay howlgallo ah xadii lagu soo qabqabtay boqolaal qof oo ka mid ah kuwa sida sharci darrada u jooga Mareykanka hogaamiyaha gooni goosadka dhaqdhaqaaqa ee Yaban oo sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo uu kaga qayb galayo oo Sacuudigu diyaarinayo daawadayaal intaasi waxay ka mid yihiin qodobadan idin hayno kuwooda u door karo iminkii haatanna qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaanan u gudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa